shaliyadaha Soomaaliyeed ee wadamada Iskandinaafiyaanka ayaa si wada jira u soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba wafdi uu hoggaaminayay. Kulan xafladeedkan qabanqaabadeeda waxaa iska lahaa shaliyada reer Puntland ee Soomaaliya ee dalka Norway, iyagoo weliba kaashanaya mas-uuliyiinta shaliyadaha Puntland ee wadamada Denmark, Holland, Finland iyo weliba Sweden iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda waddanka Yurub. Madashan oo ahayd mid aad u qurux badan ayaa lagu soo bandhigay doorka jaaliyadaha Puntland ee ka qayb galeen horumarka ka soconaya dowlad goboleedka Puntland tan iyo markii la aasaasay. Waxaa dhankooda khudbada la xiriira horumarka ka socda Puntland halka ay tiigsanayso iyo weliba mahadcelin ku socota qurba joogta Puntland doorka ay ku leeyihiin horumarka ka socda dowlad goboleedka Puntland ku soo gabagabeeyey xafladaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba mas-uuliyiintii la socotay. Kaliya hadda waddan baad ku nooshihiin, gabadha waa tii ka hadlaysay how beautiful Norway is, culturekeeda, dhaqankeeda, socialiskeeda, intaa kaliya xeer dalkii, inta haddaa la timaadaan oo dalka ku soo celisaan wax badanay ka bedelaysaan. Fikir wanaagsan oo saliima oo aragti wanaagsan ku dhisan in aad inoo keentaan insha allah ayaan rajaynayaa. Waxaan kaloo rabaa in aad ilmihiina to raise good families inaad noqotaan good ambassadors Soomaaliya matashaan qof kasta oo meeshu joogo Soomaaliya ayuu ka matalaa. Waxaan rabaa marka inaad noqotaan good ambassadors waddanka shaqaysa ilaalisaan si fiican ugu noolaataan Soomaalidu magac fiican iyo sumcad fiican ay ku yeelato. Waxaan rabaa midada kale ilmihiina inaad bartaan halkaa markaad timaadee minority tribe Soomaa dad madow baa tihiin, dad muslimaa tihiin, dad afrikaanaa tihiin. Laakiin anuu markaan Soomaaliya joogay, ogolka Soomaaliya Soomaaliya joogay, in Soomaaliya la meeraa Soomaaliya. Laakiin halkaa markuu yimid wuxuu noqday waxaa la oranayaa inaad yacni si fiican aad ku barbaarisaan in ay hadday ku xumaato, hadday dhib ku noqoto, hadduu ku noolaan waayo inuu meel ku laabtanayo. Midada kale oo nikeetiga waxa weeye to keep the faith ayada muhiima islaamnimada ku dadaalo ilmihii inaad ku dadaashaan inay ilmo wanaagsan inay Soomaali noqdaan waxaa kasii muhiimsan inay ilmo islaamahu wanaagsan. Waxaan rabnaa marka inaad waddanka aad joogtaan inaad ku yeelataan. Waxaan rabnaa haddii Xasan Khaybe iyo maxaa layihahdaa Jawaare ay guddoomiyaha baarlamaaniga ka noqdeen ra-iisul wasaare Soomaaliya, waxaan rabnaa wiilka Soomaaliya halkaan joogaahay inuu ra-iisul wasaare ka noqdo Norway. Ugu dambeyntiina waxaynu farayaa waxa weeye midnimo inaad ku dadaashaan qabyaaladan aad iska ilaalisaan oo Cabdimaxamed Cali heeskiisi muxuu ahaa dadkina la gudboona dayacuu guure nin qabiil gargaarsadayna la gaari. Ibrahim Maxamuud Jaamac, Kalsoon TV, Oslo, Norway.